dadweynaha magaalada Boorama ee caasimadda gobolkani Awdal ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan nambaraanta cusub ee gaadiidka ay hadda Soomaaliland ay beddelayso ee taarikada. Dadku ayaa waxay dowladda ugu baaqeen inay arrintan ay ka noqoto, isla mar ahaantaasna ay xal kale dib u raadiso. Waa kuwa shacabka magaalada Boorama oo amurtaas ka hadlaya qiimaha ay dowladdu u goystay baleedhada cusub ee gaadiidka loo sameynayo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta marka hore kolley anigu niyo fikriyan qiimahan cusub ee loo gooyey niyo ma gawaadhida imika joogtaan horta ee hore u joogtay niyo waxaan leeyahay in laga daayo macquul maaha niyo gaari mar hore bileedhka laga soo iibiyey in mar labaad haddana bileedhka dib looga iibiyo oo lambarka haddana dib looga iibiyo because of qaar baan niyo imika basaska oo kale daad kuwa iska wada danyaro qaar baan helaynba muxuu ahaaye milyankan badaayo qaar baan hal mar basaska baxba laga yaaba ama muxuu ahaaye baabuurta kaleba oo dadku xaalku iska culus oo sixir barar kuu badan yahay waxaan qabaa dawladdu inay mar labaad haddana maaragtay masaakiinta yar lasii dul fuulo maaheen in waxay ahayd muxuu ahaaye kuwa soo baxaya haatan muxuu ahaaye ha laga qaado oo haddii la kordhinayo macal dee baabuurta cusub ee soo socota ha la gartay laakiin kuwan imaka jooga in laga daayo baan ugu jeclaan lahaa. Baleedhada baabuurta inayna cidi qaadi karin waayo sanadku waa adag yahay, dadka shalay baa laga qaaday, hadday ugu bataan $5 waa sax laakiin lixdan doolar cid kaleysaa ma jirto. Dowladdu arrinkaa dib uma noqoto. Niyo wax walba waa la arkaaye, waa dabal casuur, madax casuur, kaba casuur, calool casuur, meel walba waa la casuuraya, waxbaa galay. Baabuurtu way soo degtay, waa la casuuray, kastan baa casuuray, macaash baa laga qaadaa. Liisan waxaa jira la yidhaaha jiidmar oo waddada lagu maro muraayadda loogu dhejiyo. I don't know waxa saayidkee baabuurta lagu leeyahay laga rabo. Lambarkii baan beddelay, waan iibinaynaa macnuhu weeyaan. Ta baabuurada ha beddelano baabuur cusub iyagoo ha keenaan dadka ka iibiyaanba. Inta baabuurtana gudaafada ku daran. Haddii la marayo waxaan beddelay lambarkii, lambarkiina $60 baanu siinaynaa. Waa quite impossible. Waa ruux walba dadka ayaan lagula dhaqmin. Ha laga daayo. Waxaan anaan raalli ka ahayn nidaamkan cusub ee dowladdu ay soo saartay ah in lambaradii hore la bedelayo oo lambaro cusub lagu bedelayo. Dee lambarka hore la bedelayo kharash baanu ku bixinay, lacag baana kaga baxday. Kan dambana dee waxa weyn ma awoodi karayna shilinkan nalaga qaaday, ma awood uma hayno. Dowladdu kuma xisaabtamayso waxaana soo galaya, annagu shidaalkii baa nagu qaaliya. Bahashii la kantarooli lahaayee dalka loo ogolaan lahaa wax yaro tiro kooban in dalka la keeno ciiday ka badatay, dariiqiya ma hayno. Dee taa haddana haddii la noogu daro waa dabarshab bay nagu tahay. Iyo waxaan u arkaa dhinac markaan u arko waa khalad. Taarikadan cusub ee la leeyahay ninka $60 laga qaado taarikadan cusub, marka hore isaguna taarikada u soo iibsaday sooma. Anigu rayigeyga waxaan oran lahaa dowladdu waa inay $20 ka siisaa taarikada. Waa afarta ay ka daayaan taarikada cusubna $20 la siistaa, maadaama dee inagu abu danyar yahay waxba hayn xagu $60 ka keenaya taarikada cusub ka siisanaya. Taas waa khalad baan leenaa anigu, hana laga noqdo $20 in midaa laga qaado darawalintii gaadiidka yalleena rayiga. Taa wax lacaga ka badanba way bixiyaan, laakiin waxa weeyaan oo maalin kasta horta wada wax laynagu qabanaya wax lagaga qaada. Waxbana uguma qabato meeshan dowladda hoose waxala waxay ummadan u qabatay ma jirto. Haddana hadday la yiraahdo maaliyadda ay daba gasho la yiraahdo waxba safiixadii waxba la bedelaya, taas waxa ma soo kordhinayse way bixin kari lahayeen. Dadkan hadday helaan meelo ay kala maraanba ka badan baa iman kara gaadiidka imikan filan oo shaqooyin badan baa soo bixi lahaa. Horta ha la baneeyo wadooyinku way xidhan yihiin, gaadiid xidhan waxba laga guri maayo imika intay shaqeeyaanba waa 10 saacadood waxaan gaadhin. Dowladda Soomaaliland dadkan markii hore baabuurtan iyadaa usoo cashuurtay macquul lamaaha taarika ka soo baxday kadib barbara oo haddana imika dib loo sameynayo dib loo jadiidinayo. War dadku wixii ay qaadi karaan ha laga yeelo wax taariko ahoo ay dadku lacag bixinayaan oo dambaana ma jirto, ha laga daayaan leeyaanu. Waxa weeye horoon anagu u cashuurano cashuur baa naga qaadaa lambarkuu nagu xidhiyay wax naga maqan ma jirto. Hawshan waxaan u arkayaa imikaanu wax maaha dad loo daneynaye hawl soo kordhay oo saayida yaanu arkaa hawshan, waayo shacabka daniguma jirto maba awoodi karaan. Dadku waxa weeyaan masaaray fayraadinayaan, dad baa agooma koroniya, dad baan qaadiba karayn ya maanta ya allah mid u tagayn hawshi maanta ku badan tahay dadka. Waxaan leeyahay war ninkii fikraddan keenayo la dib isku noqo fikrada badan baa jiray. Anu midkeediyo ma ku soo koobaya dowladdani lama wictiraasanaba waxay beddeli kartaa ma jirto.
حنكال الله ينايس لامبر هذا عصب إيه بابورتا إمك لغوصور رجعي ريا أوضل هذا لا أنا قوم قاضي كرنبا واي مقالة ده حدا يجيب بابورتا كل عيانه كل رجمة عيانه وحمل لقي قبل بقى مركاي مكان الله عقب حيا والله لامبر هذي بدله ما هو ذي كرنو طلبات طريق جيبا يقوم صوب حلا مو قلا هو حلا لو قلا كوبي صدون دولار حال كيوم بيتاي مركان ما كرا إنه ملا أودنو مقالة دي برت جيبا بارتو كل رقم أنا جنبه تعال نقول ما أقولين لا أنت أحنا رنا قال دواي مرك وروح نجيب سنة قاعدة تاريخه إما كنا تاريخه الله بعض الله عاجم ما أودين أنا كشقينا نوريسكو دوجي رنا وحنا نعوش عشان نقول عليك من أودين مرك وحنا لنا تايد ورا نوجدي قال ما نورنا تاريخه دم بعص waa ku ku hadlay gudiga dhaqaalaha ee baarlamaanku sharciga ma waafaqsana leedii cidda lacag sida ku bixisana boob cad oo dadweynaha loo soo bareere weeyaan ba leedii shacabku ma qaadi karaan takaaliifta iyo waxyaabaha sharciga loo soo marinay imka xukuumadda cusub ee wado waxaasi wax bulshadu dul qaadan karto maaha wax la arki karana maaha shacab weynahana kacdoon shacab laga sameeyaan leena waa nuux kadee telefishinka caalamiga star magaalada buuraa